بوسناك ولا وذا قدا أي مركي لو وذا قدا حوجا حير أو نصيعة عددك جلين أصلاً مركو حيو تجنا دينا أو بوسناك أو كسود دينا بدي لو هيسة سانو تجنا كوبا كل دينا عاني جوجين هذا مركي عبر وحلاش شيء كيسنا شيء كذي جرنال شيء هو على كشيء كيسنا هي بس سيلو شيء كيسنا هي وحاسود دمي عرضي كر كجرت أفرت متر عرضي جرت هل مر كسود دين تميل كي هل ويل أو دلين يرى أياد إنتي متكلم دعوة عيا سوغاري كدي مركي وكود دمي بوسنر أي قدرين guri ku yaala agagarka dowladagaha degmada wadajir ee gobolka banaadir dadkii ka agdhawaa goobta ayaa in muddo wax ay la tacaalayeen dadkaasi oo uu ku soo dumay boosaneerka oo ah mid cusub mid kamid dadkii goob joogayaasha ahaa ayaa ka sheekeynaya wixii dhacay saaki markaa waa isla iimaanay wiilka oo meesha ku dhintay waa isla iimaanay waa wada sheekaysanay badin saadii shaqada laba hal saacay bar amala shaqada galnay shaqada markaan galnay gudda macnaa meesha gubud boosneer oo macnaa hore u jiray maahan waa boosneer cusub oo hadda la qodayo boosneerkii cusbaa ilaahay wuxuu qodan yahay dhir ahaan 4 mitir dhir markaa sasa qof markuu taagan yahay ilaa 4 mitir amal oo qodan yahay adiga markii oo wiilka meesha wada joognay meesha boosneerka waa la wada qodayay markii la wada qodayay xoogaa xir oo nasiin ah dadka galeen asaga markuu wuxuu taagnaa dhinaca boosneerka oo kasoo dimaa badii la weeyso saano u taagnaa kuwa kale dhinacaan ay joogeen adiga markii cabaar waxa laga sheekaysanayaa sheekadii jarnaal sheegu laga sheekaysanayaa بس سيل لو شيكيسناي وحا سودمي عرضي كر كجرت 4 متر عرضي جرت هل مره كوسو دنت ويلكي قب اي كوسو داهد ميد كلن وعناها اسغن وي كوسو دنتي لكن انت انا اقرصنت ونك انت بنانك نظيفه كا الله مركي ما كيسس هل مره ودا خيلني نينكي معناها اورت انت بنانك او تهلي ان كسو بد بين وا كسو بخني بنانك سو دغله كي يا مركي راديسو غلني كي ميلو نغ جير انغ وا خون وين مربا ميلان قودين مربا ميلان قودين مربا ميلان قودين حتى دد كو دول تاغنا حتى واجرتا اسغ معنا عرضك اسك كوسيسه adiga saan u raadinayno muddo 20 daqiiqo amal raadinayne 20 daqiiqo alxamdulillaah ilaa waa ku guuleysanay ilaa waa nuu guuleeyay ninki waa soo saaray asagoo garaab ahaan soo saarnay oo wax yar aan nuxsi lahayn hata bananaanka markaan keenay biyo ku shubnay markaan biyo ku shubnay caloosha waxna ka riixnay kadib biyo markaa lagu soo caloosha ka riixnay sanku wuxuu ka keenay uwar oo ka keenay uwarka markuu keenay ka xoga nuxsi aan ka dareemnay isbitaalka wala soo saaray markaan isbitaalka soo qaadayna wax yar nafa ku jirtay babaar isbitaalka aan keenay markaan isbitaalka meesha ka soo bixinay horta gaariya oo qaylnay gaari Soomaali kulli Soomaali way caawinaysaa muslimiin waay maasha Allah aad ay noo caawiyeen saaki gaari nin wiil oo gaari raan gruusul wato aanu joogsaday asiga gaari soo saarnay sidii aan gaari ku soo saarnay asagoo naf ku jirto nuuxsanaaya marka inta keenay gaariga markaan ka dajineeyay adiga ninka waa ka sii deernaad intuu aan ku soo qaadno ka sii leeyti abaar isbitaalka markaa gala emergency ga gelinay marka emergency ga aan gelinay waa lagu dadaal dhaqaatiirka ee isbitaal xayeen dabiib aad ay ugu dadaashay maasha Allah ولي وحو إلهي معناها وقف ونفتك قادر بنا إسبتال وحبو ما قبا كرون دقاتير كي ويكود دا شيء دكتور ياسد ويني دا إماتي هذيك إن دنك أو وطنها إمبئ وح معناها من دقا خايدين هذيك خلب بيكو عر حرين وح وكشقين لكن وحي دي لغا شقي وحي مركز هو معناها نفبحا إلهي مبا إلي كرو معناها نقوم بنا دي ما إلي كرو عنو جي نكي سيدي وكود انت ويلكي دابا عهانا هذيك أنا وكسو تكنا مركورا اللي معناها نيو وفي عنا أمليني إنك كان الله سوء عرحنا kadib markaan naga la daba keen asan in lugka jabanta markaas soo ogaane hadana wiilki meedka ahay waxa loo qaaday CID-da loo qaaday Baaris lagu sameeynaa la dhahay CID-da loo qaaday wiilka dhaawacan isbitaal Madina loo qaaday ruuxa dhintay ayaa isaga oo dhaawac ah waxa loo soo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho balse ugu dambeen waxa uu ku geeriyooday gudaha isbitaalka wiilka kale ee dhalinyarada ee dhaawac ah ayaa isagu xaaladiisa caafimaad lagu la tacaalayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho mid ka mid ah ehelada yarka dhintay ayaa isagu waxa uu ka hadlayaa akhbaarta soo gaartay ee la xiriirta geerida wiilka ay ehelka ahaayeen ninka wuxuu ku dhex jiray qodalka boosaneerka ayuu ku dhex jiray boosaneerkan boosaneer cara ayuu ahaa ma aheen midka saxarada laga faagaayo ma aheen waa boosaneer ciid ah boosaneerku ku dhex jiray shaqadiisa camal iyo meedku ku dhex jiray marka boosaneerkii ayaa soo dubay asaga horta wiil maxamed cumar la dhaay waa ku dhintay ninkalana waa ku dhaawacmay oo lugta ayaa ka jabtay marka sida hadda xaqiiqa ah ninka maxamed cumar ka oo dhintay marka oo yartaa 15 daqiiqo camal la raadinayay ayaa bacaadkii marba dhinac la qodayay marba dhinac marka kale ayaa la helay banaanka markii loo soo bixiyay naf yar ku jirtay kadibna tiirba ayaa imaaday maya boosneerka ma ahan boosneer shub ama ahan waa boosaneer ciid ah oo cara oo bil oo la qodayay muddo markii uu yartahay laba isbuuc ama la soo qodayay oo macnaha bacaadkii ah oo afar geesood ah gudaha ku jireen marka intaasoo mitirna macnaha waa ka koreeyay ninka dadka ku soo duntay marka bacaadkii ku soo aasmay ku soo duntay markaas
ولكن ويلك انت محمد عمر الله واخان نك داما مغيسا حسن ميا وحساسا لو شيغاي اسلام ماركاسيتينا ماركي ديبكو ودعاي وها لا سو عرري غدومي واحد كدغمدا مدينه عبد الله ش عمر ايا لا سو عرري ايا اسبيتالكي كيناي اسبيتالكي ايا نو ايمد انغنا ماركا وابا هدانا ميدكي وخي لا قاد السلام عليكم زكريا احمد موسى تي في شبله مقدشو.